كربور مبدي واو كا كارانا اكوا وتي مناسبة دان او هيد حريق جركة لسمع عسري اه او كوشاقين ايو مامولك الدقمدة كاران ايال لغو قبتاي حرونت الدقمدة سي وحانا سي رسمي اه حريقة كاججري قدومياها قبل كبرادر يوسف حسين جمعالي مدالي مناسبة دا حريقة اللوغجري اي حرونت عصوب اي دقمدة كاران وحاكا قيب غلاي حلبانا كتير سن قلاها شعبك وسيرو قدومياها قبل كبرادر يكو حقين ديسا أوغاس محمود علي أوغاس قدوم يها قبل كشابي الله هوسي قدوم كها وينك قبل كبنادر قار كمي ده قدوم ياشا دقموينك سراكيل عيدان إيه مرتشرف كلي أوغورين يوسف حسين جمعالي مدالي قدوم يها قبل كبنادر هانا دوغا مقدشو أياكو أمانا إمامولك يشعبك دقمدا كاران إرقلين تا حرون تاني عسريقة أسوغونا بلان قادة إن مامولكي ساو كشاقين دونو ور مرينتا كابياشا دقالها هي قبل كان ابن ادر وحنا ديال انو هاد علينا بلال كان يروح البلان يوم ما كان كموضوع عاود غلطة ان جوبنو يوم ما انت عندك حد يجينا يفرق يوم ده هي اكستو او دي مدي كارن حرمت تقيني هي رمتي درين كاسي يا كهاد كرتو دل كيسا بسائر نوع مسنا هاي دل كيسا بروح صدو مركب واحد ربنا إن دل كينا هو مركيسا هي بسم ديسا هي بروح انتي سما دور كده يعني أنا قاعد قادنا أرنك أساسي أوام بلوني هذا دقمنا كاران سيجار عمر كان دارنا شارع الجمهورية وأنا عنده وده حد جيني يودنا عنده وكل واجينا يجينا هل كان كم بلا وتو إلا يتكون ليدو يدنا يصير كودنا كدرة أنت مو إسوي سا قاعد كي جاي سجلة هالكاران وعن ربنا إسوي تشي دعوني كيوم الكبنات هذا علم رواية دعما كسب أي استرياد ورديار عن جذب الله يحنيك أي رواية إلا هي أفر يا سلام وضوايا لمرة يا الله يحلى دقي قاركونا إذا ما دين قاركونا هذا السودان قاركونا يا كيان روبتي بالأولي يا كيان أي رواية تاسنا وقول شو يا توما الصومالية بنك كلي qaar ka mid ah xildhibaannada iyo masuuliyiinta munaasabadda ka qayb galay ayaa dhankooda bogaadiyay horumarada ay ku tilaabsatay degmada Kaaraan kadib markii laga adkaaday kooxaha ciyaal weerarada marka runtii waa bogaadina hawshan quruxda badan leh ay hirgeliyeen maamulka degmada Kaaraan uu hoggaaminayo gudoomiye Abshir waxaan mulaahaday intii aan hadda xaflada joogay qaybtan jaranjarada laga koraayo oo bulshada Soomaaliyeed aysan aad ugu baraarugsaneen markay dhismooyin sameeynaayaan qaybta loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba gaar ahaan naafada marka waa uga mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa in xafiiskii naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba oo xafiisada la sheego uu ka mid yahay degmooyinka dhigooda ahna waxaan rajaynayaa bilaha soo socda inay ku deysan doonaan degmada Kaaraan maanta waxa lagu tartamayaa waa wax qabad waxa la rabaa dadku inay fahmaan inay dantooda meel uga soo wada jeestaan degmadu waa meesha lagu hoggaamiyo baahiyada kala duwan ee ay qabaan dhammaan dadweynaha ku nool degmada baaxadda weyn leh hadii degmadu diyaarsan tahay oo xafiisyada adeeggu diyaarsan yahay oo mas'uuliyiinta kala duwaneed ay joogaan waxa muuqata meeshaas inay ka bilaabanayso horumar sharaf weyn inoo tahay dhamaanteen degmada Kaaraan caawa inaan joogno aadna ay uga duwan tahay habeenka kale oo aan amaan jirnay haday tahay xagga bilicda iyo guriga quruxda badan ee loo dhisay haday tahay amniga nooc kasta ay tahay iyo horumarka ka muuqda
waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala sanadkan sanadkiisana inay halkan ka badan gaarto wa habeen jimca waxaan leeyahay mar kale hanbal iyo reer kaaran iyo gaankooda degmadan waa degmo qadiimi ah waa degmo xadaari ah waa degmo ay degan yihiin dad nabadeed laguna yaqaan dawlad jacaylka iyo in ay yihiin dad dariska ku wanaagsan reer kaaran gudoomiyaha degmada abshir consulka degmada kaaran dhammaan urweynaha degmada ugu horeysa gudoomiye suldaano oo intaan oo gabdhood ku matalaysay shaqada ay qabanaysay habeen iyo maalin aanay ka bixin dhex taagnayd suldaano gudoomiye aada u mahadsantaa. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan ayaa sheegay in maamulkiisa uu dardargelin doono dhismaha wadooyin iyo goobo kale oo danta guud ah isla markaana ku yaala qaybo ka mid ah degmada Kaaraan. Dadaal badan kadib, mudane gudoomiye gobolka Banaadir waxaa uga mahadcelinaynaa gudoomka ugu sarreeya waxaa uga mahadcelinaynaa maaragtiya dadaalka dheer ee gabistaaga uu noo sameeyey waa uga mahadcelinaynaa. Dabcan haddana waxaa noo dhiman sida aad ogtahaba waxyaabo badan aad nagu ogeyd oo aan maaragtay hawshoodii aan sii wadno sidii wadooyinkii aad noo amartay in aan maaragtay ishaga hawsheedii aan gudagalno muxuu ahay sidii wadadii muxuu ahay fagax wadada muxuu ahay isheeg kandare iyo wadadan isku xirto roonaboodka liido intaasba waxaan rajaynaa mudugudaan inaan noo dhagax dhigi doonta mar dhow dadaalkaagii aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa guushaan maaragtay reer kaaraan la'aanta maaysan heleen gudoomiye marka aan usoo noqdo bahdii degmada nagala shaqaysay shirkadda aheed waxaan leeyahay dadku mid ma aha qof walbana waxay u naxaysaa waxa ay qabanaysa waxa ay yihiin inay heshaa wanaagsan aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa si wanaagsan ayay maaragtay aanaynoo garab istaageen annaguna maaragtay ishee garabkoodii aan ahaynay waana ka mahadcelinaynaa dadaalka dheeriga hawsha aynala qabteen. Marian maxaa rabtaa? Haye, waa bilaabata, ma diyaar baa raashinka? Maba karin. Macbuudku maxaad ka wadaa? Maba lay jecle. Ee fasir. Ma rabtidno? Haddaan ku fahmay, Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna. Kuma garan. Marwa waa xarunta kaliya ee ka dhabayn karta riyadeenna. Afkaaga caana qabow lagu qabay.